waa 3da bisha koobaad ee Janaayo sanadka cusub ee 2022 qodobada wararka dunida aan idin kugu soo gudbin doonaa hadii warbixin qadar waxa qayb ka noqonaya shirka golaha wadashiga qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka howlgallo lagu wareegay deegaanka dhowr ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo laga sameeyay deegaan hoosaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada dhexe gudoomiye cusub ee xaafadda Antiwadaag oo baaqyo kala duwan u diray madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle kulan looga hadlay arrimaha xalinta khilaafaadka bulshada galmudug oo lagu soo gabagabeeyay dhulka Mareeb qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu haynaa warkeena ay ku soo dhawaada isagoo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqon wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shirka golaha wadashiga qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaana gudoominaya ra'iisul wasaaraha aboodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Roble waxaana inta uu socdo looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga iyo dardargelinta sidii loo siin baqaadi lahaa loogana digtoon laan lahaa cabasho kala duwan oo markaasi ka timid bulshada rayidka ah iyo madaxda beesha caalamka quraanka kadib markii uu soo gabagabeeyay xawrbaanta la hadlay afeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibrahim Caalimo bismillaahir rahmaanir rahiim maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii golaha wadashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda shirkan oo ay ka wada qayb galayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwaleyn lahaa isla markaana maaragtay loo qaban lahaa doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan waxaana inta shirka uu socdo gudiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadashiga qaran dadka u qorsheysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyayaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka waa ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga masharaxiinta maaragtay xubnaha matalaya waxay sidoo kale la kulmi doonaan qayb ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay kala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira arrimaha ku gadaaman guud ahaan saxiitaanka doorashada ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadashiga qaranka waxa ka go'an inay shirkan ka gulgaaraan sidoo kale lagu xalliyo oo diirada lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala arag duwan yahay marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guuleysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto howlgallo kala duwan ayaa laga sameeyay deegaanka hoosaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada dhexe ee maamulka Hirshabeelle howlgalkan waxaa si wadajir ah u hoggaaminayay abaanduliyaasha guutada saddexaad iyo sidoo kale sagaalaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoona deegaanka dhowr ah oo ay ka mid yihiin Gololey iyo Daanyeere iyo kuwa kale oo dhowr ah ku gaaray howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay abaanduliyaha qaybta saddexaad ee waa guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu sheegay inay sii wadayaan howlgallada mareysay tulooyinka soo kusoo xidhna saakay in aan xaqiijino amniga ciidamada qaranka muddada saddexaad iyo qayb sadexaad saakay waxaan hogal ugu aadnay tulooyinkaas iyo amni xaqiijin bulshada deganna aadan ugu mahadcelinaynaa sida ay adkay nagu soo dhaweeyeen ayagoo maaragtay u heelan dowladoodii inay garab istaagaan diyaar u ah maamulada ka jirana waxaan leenahay idinka bulshada waa idin heelantay soo garab istaaga cadowga ummadda soomaaliyeed uu sinaba dadkaas waxba inay dhibaatooyin badan ku hayaan ay noo sheegeen insha allahu tacaala inaan si baxsan oo aan dabagal ku sameyno meelaha ay ku jiraan aan uga dabatagnaa xaqiinayna insha allahu tacaala Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaa weli gudoomiyaha cusub ee xaafadda Hantiwadaag mudane Cumar Maxamed Cusmaan ayaa ololaha nadaafadeed oo uu markaasi kala qayb galay bulshada ku dhaqan xaafadda iyo howlwadeenada xaafadda waxa uu baaq ugu diray dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horreeyo madaxweynaha kan gobolka Shabeellada dhexe ee kan degmada Jowhar kuwaasi oo ah inay iyagu ku garab siiyaan sidii loo hagaajin lahaa xaafadaha kala duwan ee degmada gaar ahaan xaafadda uu isagu mas-uulka ka yahay kuna garab siiyaan shacabka iyadoo qaybaheeda kala duwan leh isla markaana ka qayb galay maamulkii oo dhan ay garab taagan waxaan u mahadcelinayaa baha saxaafadda iyo guddiga haweenka ururkan haweenka oo kaalin libaax la ka qaatay barnaamijkan marka maanta waxaan noo daah furmay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hantiwadaag wuuna socon doonaa dadkana waxaan faraynaa oo aan u gudbinaynaa oo codsi naga ah
in qof walba oo ka shaqeeya nadaafada garab nagu la siiyo oo naga shaqeeyo an nadaafatu nusful iiman waay nadaafada waa iimaanka barkiis marka diiniyan iyo si walba haday noqoto nadaafada waa nusful iiman qofka iimaankiisa waa muslimka ah marka waxaan rabnaa qof walba barnaamijkan isxilqaan inuu naga garab qaato oo wuxuu qaban karana la qabto heel iyo ho qofka xoogiisa u baahanahay maskaxdiisa u baahanahay maalkiisa u baahanahay waxa waaye naftaada ka qaad naftaada qaad waa qof walba wuxuu maanta la baxo abri ka horay waa sadaqo marka anoo fursadan ka faa'iideysanayo waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin maamulka degmada ugu horeeyo kan gobolka ilaa head state oo madaxweynaha ugu sareeyo in garab nagu siiyo sidii ay hawshan u socon lahayd nadaafadii iyo bilicdii magaalada ay dib ugu soo laaban lahayd waxaa naga go'an oo habeen iimaan la aan u shaqayn doonaa shabeelada hoose aan gurra u eegi doonaa balse markaan aan tagno dhuusa mareeb kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo isku dhacyada bulshada deegaanada dowlad goboleedkaasi galin mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey iyadoona gabagabada kulankan ay ka qayb galeen maamulka magaalada dhuusa mareeb iyo xubno ka kala socday hay-adaha garabka sii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowlad goboleedka galin mudug kulanka markii uu soo gabagabooyey warbaahinta la hadlay guddoomiyaha magaalada dhuusa mareeb macalin cabdiraxmaan cali geedo qorow oo ka warbixiyey kulankan iyo muhiimadda uu lahaa isagoona sheegay in maamulka uu yahay midka koowaad ee bulshada markaas isagoo ka wakiil ah gaar ahaana dowladaha hoose laguna garab siiyo sidii loo xalin lahaa dhibaatooyin fara badan oo ka taagan maamulka galmudug ayaga laftirkooda aqoontooda la kordhiyo waxay macnaheedu ay tahay in haanta unugeediyo dhan uu noo habaysan yahay wuxuuna inay socon karaan marka stateuna waa hagaagayaa dowladda dhexna waa hagaagaysa kulamo maaragtay dowladaha hoose ayagaa waxay ku fadhiyaan qabaailka meesha dowlad degmaday hoos yimaadaan dadka dariraa degmaday hoos yimaadaan wax walba oo dhan fadhi waxa u ah degmada marka haddii dowladda hoose aysan ayagu hagaagsanayn oo dadka ka shaqaynaa iyo sida looga shaqaynaa aysan habaysnayn taas waxa waaye inaan wax walba oo hagaagsan oo kor ka hagaagsan oo aysan jirin iyo meel dhexe inta shabeellada hoose ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska gorgor ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka shabeellada hoose waxaana ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas inay la wareegeen deegaano dhowr ah sida deegaan markaasi lagu magacaabo shaam gare iyo kuwa kale oo dhowr ah oo ay ka qayb ka yihiin shadda cambe deegaanada howlgalladu marka ay ka soo laabteen ciidamadu waxa ay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada midooda afrika ee amisom ee ku sugan isla gobolka gaar ahaana degmada lagu magacaabo awdhigle ee gobolka shabeellada hoose waxaana kulankaas ka qayb galay guddoomiyaha maamulka degmada marka ee gobolka shabeellada hoose cabdulaxcali axmed waafow oo ka warbixiyey kulankan ay la yeesheen saraakiisha midooda afrika ee amisom iyo kuwa taliska gorgor ee ku sugan gobolka waxaan halkan ku yeelanay kulan dhexmaray madaxda ugu sarreeya ama guuteda gorgor ku sugan awdheegli iyo bariiri ama gaar ahaan guud ahaan gobolka shabeella hoose taliyaha guuteda iyo madaxda amisom ee ku sugan xarada weyn ee ku taala deegaanka lambar konton runtii halkaa waxaana dhex maray kulan is-xog wareysa ah oo la isku xog wareysanayay amniga deegaanka iyo sida loo gaari karo loo xaqiiji karo waxaa aad iyo aad loo maragtay iskaga la furguray si loogu soo dabaali lahaa deegaankan nabad iyo horumar runtii guutada gorgor waxay ka gashay halkan shaqo aad iyo aad mugul leh gobolka guud ahaan gaar ahaan deegaankan maxaa la yidhaahdaa bariir iyo degmada awdheegli inta u dhexaysa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowladda hirshabeelle oo markaasi iyagu garab isiinaya iyo ciidamo mucaarad ah oo ka soo horjeeda maamulka waxaana sidaas oo kale dagaaladaas ay dhaliyeen khasaarooyin kala duwan maamulka gobolka iiraan ayaa bandow ku soo rogay xilliyada habeenkiia kaasi oo ka bilaabanaya 5 iyo qadarka 30 daqiiqo ama 11 saac ee bar ilaa iyo laga gaaro 11 ama 5 ee subaxnimo ama aroornimo waxaa maanta kulan yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka qaar ka mid ah waxaana ay sheegeen in heshiisyo ay ka kala gaareen labada dhinacna ay la kulmeen kana wada hadleen arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin sidii loo joojin lahaa khilaafaadka xilligan ka taagan magaalada beledweyne amnigii lagu yaqiinana dib loogu soo dabaalo waxaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ama laba ka mid ah odayaasha dhaqanka qaarkood oo iyagu kulankaasi sheegay inay kaga hadleen arrimo dhowr ah midanba dhacaya ma jiro haddaanu nahay reer hiiraan go'aan fiicanaan soo gaarnay meel fiican inoo maraysaa raalli ahaada sabra waxaad doonaysiin waa halaysiin maanta kabacdi farxad iyo reerreeraan ku noolaayna haddoo lio allahu akbar waxaa la soo heshiinay dhammaan maamulada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga magaalada beledweyne ka taliya ciidamada iyo maamulka rayidka cid walbaa la soo heshiinay
تاني سيدي هربا ساو ملزم ما لما هو سوي شيء لا بد إن عنو أقرعسين من كاي جنرال حودي رجع أقرعسين رجع نو أقرعسين لا بد إن عنو أقرعسين واحد يدبا وحوالا نما يدبا سومالي هيران يدبا وحيدنا تنواد الثير وحيد نولا نواد نوديه لجسته حبت جوجين أنا دعت حبت جوجين اللي يري حبت جوجين عيدا كا ماشان كبه هاي واحد لقط ثلاجرة لقط مغيا إنه حريد دكتور حرام قبيل دم بيان سلسو قرن يسحب يال هدية إنه يقنرين عيو سدوك الورك عالم كعيارها يان مركان إيه قدونا أحل العيار هريال كوين بريمير ليج ويوضع عيار الله يدور كوحوت عيار تسوهوين ذو حيه هيد لبض عيار أم هش عيار ذو اللي حيسي كوحها كل علم إياه وقان كسر بريمير ليج قارهنا جلسة كوحد كبض عقد ليفربول ليفربول أيا لبض حديقة ورك وقع عيار إيماني إيه سدوك يوحى أكل الذي إنك كلا لقوم قعوة صالح أو يجنا ها dadka markaasi inta badan liverpool gaar ahaan macallinka jordan klopp lagu magacaabo oo si weyn iyadu markaasi kulankaas uu soo biiray line up-kan markaasi uu kaga dhigay in ajalsiyana labada goolada ay dhashatay inta aan la gaarin qaybtii labaad ee ciyaarta ciyaartana ayaa laba iyo laba ku soo dhaatay oo breja caawsi waxa la ciyaari doonaa isla horyaalkaas oo laba kooxood oo ciyaari doona gaar ahaan united iyo kooxda kubada cagta lagu magacaabo wolverhampton natiijooyinka soo kala baxana saaxiibey ahaan markaasi idinku ugu soo gudbin doona wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan premier league ina chelsea ayaa waa kooxda kubada cagta city ayaa hoggaanka si dheereysanaysa oo 10 dhibcood oo nadiif ah ay ku hoggaaminaysa 43 waxaa la kooxda Chelsea oo labaad ku jirta halka 42 ay leedahay kooxda kubada cagta ee Liverpool labadaas kooxood iyo iyagana natiijooyinka kala duwan ay soo aadaan ama kulamada ay la ciyaari doonaan kooxaha kale ee horyaalka waxaan idin kugu soo baahin doonaa saaxiibeyaal barnaamijyadeenna iyo wararkeenna soo aadaan hadii horba qadar gudaan intaas ay jiraan ku hakiyo wararkii dunida aniga ku xasuus saar halkan idin kala socodsiinay kamerada iyo farsamada saaxiibkay Mahad Muuse Mahad RK ayaa ka qaabeynaya inta aan ku kulmi doono warkankiisa xigana waxaan idin kaga tagaynaa aniga iyo baada kamerada iyo farsamada nabadgelyo.